السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خيارت قيمة هي قدرين تبون ركوسو لواذا برنامج كارا أو كأيك دونو تاريخ ذا فاعوين إيد دقمة الدران دقمة الدران أو كتر سنة قبر كشبيل أيا تاريخ فاعوين كله قبي هانجي يسو ما يدكتو أما الدرك نتوبيا هذا بقى قوب تندران أو صومر تمراحيل كالدوان إسلامار كان يكو صوت دقالمين دولة كالدوان سيدا دولة دي بغورتوية دي حيلة سلاسي يسوك ليكوميس ديه تريانيغا ينجريسكا أيا سيدا أي تاريخ تو شايغا سو كون سغال بقول سيديتني أفرتي و تاريخ دي ميلاديجي إلا كون سغال بقول صدوني يشنتي أي نداميان كالدوان أما بغورتوية دي دولة هن كالدوان أي صومرين دقم دردان يدو كون سغال بقول صدوني يشنتي تاريخ دي ميلاديجا أي أحيد حيليك و حيلة سلاسي و أقول صدي إني دقم نقطو دقم داسي دنان هذا سان وحوغا نو مرحلتي دقم دردان صومرتي أي وحن بوقلني أما وحكوي ديني وحقلت كي يوضياشا يو تاريخ ده وحكوغا أما قاركو ده أو سو تشوغين سيدا آن حيلني قار حيليك دقالك إنجريسكا إيا تليانيكا أها كوري دوب أه هذا وحقلت كخ أي صدوك لوحن وحكوي ديني تاريخ ده كلي أما قوبتا كري لغو مقعابو أسكو سوى دوو مرحلة ها دقمة دردنان أما روكا أي دقمة دو كفر دو مرحلة ها كري دوان أي سومرتي أيان أوضياش إيو حقالت كان موركورا وحان وحكوي ديني حضارة ديه أي دقمة دردنان أو سومرتي دنكا قناعسيقا سوى كري دنكا دينتا أما أوغيدة دينتا داقشادة حولها إيو حيابيه حلقاسي أي دقمة دو عانكو هايدة سيدا حلقاس أو دنكا وحسوسار كبيرها أي هايدة dulka inta badan aad loo tabacdo wax garadka ayaa arimahaasi maran wax ka weydiinay waxa kamida hadaladoodii waxaan ku dhashay degmada dhanaan ila halkan aan joognay kali korkeeda beesha urka la yiraahdo harta ku sanowsteedan ku dhashay taariikhahan waa sida inta kadib intayna u gudbin arimaheena maadaama dad ruux dhowr ruuxaan nahay oo islaam nahay waajib ayna saaran ilaahayna aan ka yaabnay maxamed aan ku salliin intaa kadib halkan kari baa la yiraahdaa waa meel taariikh weyn adduunku uu la socdaa kali baa la yiraahdaa halkan aad arkaysaan banaankii aan soo maray agabar baa la yiraahdaa dayaaradaha degi jiray taariikhahan agabar waxaa loogu bixiyey inay sayid cabdillaahi samaa fardaha ku agabari jiray shiraaya tendhooyin baa ugu dhisnaan jiray hadday in cabdillaahi san tahay hadday talyaanigii ingiriiskii taariikhahan waasi waa magaalo fac weyn waa magaalo baaxad weyn xilliga iyada ah waxaan filayaa waddanka dhanaan iyo dhuxun iyo awaare saddexaasaa ugu taariikh weyn haddana labada kale iyadaa kasii taariikh weyn xaggan qallaafe xad la lahayd xilligaas way jirtay qallaafe way jirtay laakiin dhanaan baa ka horreysay xaggan kale ee midigta igaa waxay igaan ku yidhahdaa waxay leedahay xad la yidhahda garan mahayo laakiin haara fog oo xad cadda la yidhahdo iyay xad u ahayd xilligii meel kasta gumaysiga waddanku kala xadeyn jiray xaggan meel la yidhaahdo salaal mucakaran la yidhaahdo xaggaaya qoraxdhaca ayay xad la lahayd xaggan iyo qoraxay harta lashaali laamiga waad qaadeen dhagax dheer baa qotomiga geel xaraya meesha la yidhaahda dhagax dheer oo calaamad ayay lahayd xilligii jayga hore la sameynayay dirkii ilaa xili salaasi dhul baaxad weyn bay ahayd dhul beereedka caan bay ku ahayd khayraadka hadday tahay misigada hadday tahay galleyda hadday tahay xabagta hadday tahay hadiga hadday tahay xabagta cadaada hadday tahay midhaha hadday tahay hoobta wax alla wixii bini aadam isticmaalo caan bay ku ahayd maadaama intaa baaxadda weyn ay la lahayd xad la lahayd waddan sidaasay ahayd meel kastaa looga soo safri jiray rtiga goolka ah baali baa ogu in jirta awrta goolka ah tan keli teri haddaan kusoo noqono taawaan u gudbana keli xiliyada gurigi soo degay iyo dowladiis kasoo doomarayaha nasiib wanaag waddanka taariikh lagama qoraynin waddan isdaba orodu ahaa hadday ingiriiskii tahay hadday talyaanigii tahay hadday xabashigii tahay waddan lagu dagaalamay buu ahaa laakiin annaga dhanaan ahaan xilliga in xaji warfaa uu keenay etoobiya isagoo wada in la odhan jiray magaciisu maan arkay maana arage
ومركي دم الأوران دانو مركي وريا نوجتري والأفكار إن حجورها كوكين تقول هذا اللي يجي أيار دانا للدقي يا كلي للدقي تاريخ ذي الحيل قاسي هاي رنتي أنه الحيل كان سوق يعني ده أنا ما كبر رمي كرا ويا يا حق هذا دانا ونقول نسكت كسر وقتنا هاي أنا أساس كذي ينظام كي أي مرحلة دين توصل مرتبة أنت عبر كتاش دانا أصل كيو حق الدين تمال دريغي هاي سان إيجا تاريخان وهي سان إيجا ممال دريغي ويو حلا لوك ريسي محمد ويا لهذا تاد أنا قصيان قبل أولي وبركيسان بادقي شري نور حسن يا حاج محمود بهلكن سكو يمدو هلكن دقمهان لو كبنيي مال سكا بركيسان باهي لكن نسيبنا مساجد ما شيرين دين تحلقا أيضا مولع وحل إلى هذا هي لوكو تكن شري مولع بان ألقو سو قاري يضا مولع وان سو قاري iyadoo laga dhisay meel dirgedo on jinga lahayn waan soo gaaray iyadoo jingadii la dumiyo isla dirgedii aan waan soo gaaray iyadoo la dumiyo hadana jingadii oo masajid dumay lagu sameeyo waal leeyahay waal waxa laga sameeyay bulkeetina waan soo gaaray iyadoo la dumiyo hadana mar la soo gaaro bulkeeti laga dhigo waan soo gaaray ilaa hadda sida ay tahay inta waan tagnay حق الدين ده مرحبا بنا كسو مرتي مال علم قال قفا فيها أحيد حقيقة هان مال دين تلاصو برتاي لاصو دون تاي أحيد حرة طريقة أحيد رنتي حق الدين ده ساسي كأحيد جناسو جناسو وحلوك على قاين جري بربرة أورت اللي من ساق لك سرير جرين هل كان يدرك يا سنكرت يا بريز كبرك نو كين جرين حالهم ما كوكر يبسنجر وحل عقلي لا مشرين habaqta markaan amnumalka nimbaas u yaqaano weelka anagu ugu meesno may noogu meesi jireen xoolaha xoolo nool baa lagu kala garan jiray haday loo tahay haday arid tahay haday geel tahay waa la suqiyaasi jiray un wax lacag leh ma jirin su'aalaha dadka keenan maxaa lagu qiyaasi waxa lagu ka intaas soo maro intaas soo daaqado dharku daaqada waa la yiraahdaa markuu duuban yahay waxa kale la yiraahdaa mara la yiraahdaa oo ilaa laba go' ka koobanta dud baa la yiraahdaa ilaa haddii hal go' ka koobanta qayd baa la yiraahdaa waxay noqotaa dhuddu laba qayd bay noqotaa loo wiilo ku reeyo loo kala gooyo yay noqotaa saasaa lagu isticmaali jiray tirada xagga miisaanku weelasha anagu aan leenahay hadday masafta tahay hadday xeerada tahay hadday dhiilka banturka geela lagu maalo tahay kaama wax ku beegan jiray iyagu nimanka alaabta noo keenay kafada ma wadin iyo miisaan midna saama wax kala beegan jiray waxbarashada kale maadigu xilmi bilaabay waxbarashadu waxay bilaabatay xilligii xayla salaase iyo bilaabatay ee wareedda laga dhigay iyo bilaabatay taasoo nimanka mas'uuliyiinta ay wareedhayaasha iyo balabaada dadkooda kaliya wax baran jiray ee shacabku oo san ilmuhu magaalada uu ku noolaado oo wax ku barto oo san fursad u helin sawir cidna u diideen waxa kalifaysi magaalada ilmuhu waxa way arday inuu salsaar helaa loo baahan yahay ninkii aabihi ama uu ganacsi yahay ama balabaad uu yahay ama warado uu yahay unbaa xilliga iyada wax baran jirtay waxbarashada wax kooban bay ahayd dad waxbarashada u fasaxan maanaan ahayn wax kooban bay ahayd xagga waxbarashada saas ugu xiriyeenay laakiin diintu iyadu waasac bay ahayd ninkii la doonaa baran jiray dhaqashada xoolaha saddexda meesiba caan bay ku ahayd fadhigan aan fadhina caawa ku xiraysan yahay haddaad soo gashan dhirgaha dhulkooda maqlaysaa looda ha sheegin ariga ha sheegin saddexda miisiba caan bay ku tahay maadaama dooxo waasaca oo biyuhu afar iyo labaatan kasta saddex bilood guug ay ku socdaan iyo saddexa dayrtaba ay leedahay oo sineefka imaal mayo waxba kaa doonin laag male dow male waxba male dooxu xoolo way noogu foofaan iyagoo nabadu bay noo soo dheelmadaan xagga aad bay ugu horreysaa xoolo dhaqashada sida masagada oo kale taariikha badan bay xaggaa ku lahayd saad oo la socota xilligu waxyaalo badan buu soo maray colaado badan buu soo maray xilli aan la isu gudbin baa la soo maray sideeduba aan la soo maray xilli aan la isu gudbi jirin baa la soo maray xilliga aada maqashay maamaada dhanaan yidhahn hal sulm baa inoo banaya aan laga soo jafo hal qolaa xal lala lahaa qoladaa halkaa sulm baa inoo banaya aan laga soo jafo xilligii layidhi bay soo martay laba nin baa loo diray nin baa lagaa soo dhuftay qoladii nabadda albaabi xidhan bay noqotay waa xagga macnaha colaada markaan ka hadlay xagga nabadda waxay soo martay xilli ay dad dariiqa yihiin
أي نبديهين أين نن الله أهين إلا هي الآن إد عاو أن كبق إنه أفرت كونه وأن كسي حلا أنا هي مجرين إد كستابا هدي نقصو تركوني هدان كدر نبي حد في عم بالله لنا علاقات في عم بالله لنا نور في عم بالله لنا جناس في عم بالنا قد حيا تاريخي وأنا لي غنى كلي تاريخ ذا دوي فقط هل الإنجليز كوي مرايو وحا لو يمد وحايا هايد إلا أفدير إلا وردير ميرو بالغيمي حدون تي أمدان إنا إتاح برتميه با لو قياس شركو ساسو أغاد عاي هورت شركو سيدا يو أغاد عاي سو ماذا قرن تكالي حل يدن براغي وحبا الله سمعي سو ماذا قرن هل كان براغ إلهي سمعي باهي هل كان أكتين براغ إلهي سمعي باهي بيها فردي marka bartamihii ummadan ay ahayd sidaas la isugu yimid oo kali magacaydu taas u ah een ta kale magaalada soo sheegay saaxiibkay magaalada dariiqa ah shaqeeyay fadhii jiray xagga waxbarashada een diinta aad bay ugu fiicnay aad ay ugu fiicnay een waxbarashada Ethiopia rag ugu horeeyay hadda haajigan oo kale iyo walaalkii walaalkii uu weynaa qabridaar baa waxbarasho loogu diray halkan ma lahayn usul kolka qabridaar baa loogu diray waxbarashada oo reys qabridaar bay u tageen halkaas wax ka baran jireen een waxa ku soo bilaabatay deeb sheekhiyo oo weyn baa fadhii jiray sheekh Cabdixiis oo kale oo aad diinta u faafin jiray in dibadda wax soo bartay ahaa sheekh Cabdixiis baa mayalka u hayay sheekh badan bay lahayd xagga diinta aad bay ugu fiicnayd een isma xilliga la degayo iyo xilliga ingiriiska imaday muddo u dhaxaysa boqol sano ba way dhan tahay meeshan dadeedu boqol sano way dhan tahay dhanaan iyo kale waa meh waa isku deegaan un degmada beer baa loogu xushay oo halkaa beeraley bay ahayd ma jirin maraakiibtan iyo waxaan waxay noo wada ma jirin halkaan wax laga soo saaran jiray wax soo saarkay aad ugu fiicnayd maya waxa la hordegay dhanaan baa la hordegay kali waa yani islaam kuu sheegay bartamihii darteed yaa laysugu yimid meel walba lagu yimid dadkan wuu ka yimid marka dad inkaaran bay ahaayeen xagga geel ku fogo waxay dhaheen ingiriiska geel ka xareeyay marka ninkan geel uu naga dhameyn xabashuun aan raadsanaa layidhu saasa horda saasa arrintu sheegadu saasa ingiriis baa haysanayay ilaa hargeysa ilaa halkan ingiriis baa joogay ingiriisku markii la tartamayo ninka geel waa kii beriga dhowey naga xareeyay nimankana waxba inoo dirsanay nin baa leeyahay saasay arrintu ahayd een magaaladuna yacni wareedhanimada iyo hadda bajeed baa la sameeyay oo degmada laga dhigay degmadu bajeed baa loo soo sameeyaa wareedhanimada kolkay qaadato unba bajeedkeedu ima jiray xilli salaasa wareedhanimada yay ahayd nin meeshan caamka ahay oo aad u cod ugu yaqiinay sugaanta u yaqiinay oo undha la dhihi jiray yaxayla salaasa qabri dahar yimid waa la shiray oo dhanaan way tagtay hadda meeshan oo kale bahal xaraar la yidhaaha ku taalla xaraartu way madaxa marsadeen marka halkanna waa laga jarayay halkanna waa laga jaray aan isku garanay dhaheen meeshii markay tageen yuu yidhi dheesiga hal yar baan u dhaadhicinay halaygu dhaweeyay dheesiga buur dheesigii baa loo geeyay wuxuu dhanaan dhulka way u weyntahay dhanaan dhulka way uwintahay dheesiyo dhanaan ma xaggeeda loo dhiga buur maalinkaasa wara dhibno loogu dhawaaqay xalaaradda ganacsi innagu markii dambe umu dadkeenu fahmay oo wax xoolahooda intay kacaysaan ay dhar soo qaadi jireen laakiin markii hore meel hargeysa ka yimaado owr ku wada yaa iman jiray marka dharku daaqaadna gees buu ka lahaa ruuxuna intuu xidhaad la yaqiinay go laba qeyd buu noqonhay caruurtaa loo kala goyn jiray ninka weyna laba go buu qaadan jiray iyo funaanad abu kabtan la yidhaaho yuu qaadan jiray ninka weyn marka go-aas iyo go-aa cad iyo funaanad abu kabtan la intaasuu qaadan jiray macawisahan iyo waxaan iyo xadaaradda kolba meel soo imanaysa iyo ahayda qarnigaa hore maryam maxamuudi la yidhaaho iyo qofkuna qabtay gabdhuhu qabeen odaygu qabeen dadkoo dhan saasuu ahaa yaa anu waxaan ku soo gaadhay macawisahan ku soo gaadhay qardaas iyo jabaan iyo jaawi iyo jaawi ayaan ku soo gaadhay udub dhexaad bay ahayd
وحلوقي إيمان هاي ماش قدام بس رولك عروس إيمان هاي قرير إيمان هاي ميل والبهرجيسان لي إيمان هاي حطوا له حياة هاي وما دورنا اعتماده أورك كورون كيا صعدة اللي جا كان أي دولة وأكله يا هلكني من هاي مجالك كلام بس شريم بقى حل جا ونيا ذا هاي رجيسة هلكني بحق قادر نس خيرات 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 كوه عام كوه مشيرين مراكيب يوح كلي على بنوتي ما دم مشيرين مجالد وحي عام كوه مسجى أبو رئيس قال لي يا يرير أبو رئيس نك أنت هاسو منتظر بولي بتشو كيش مشيرين أنت هاسو منتظر بهبل القاضي ولا دي أفرت المنتظر كنت المنتظر سديت إن كي كين تال هل بيرو لقي جوي بانكرنا يا أم حاج عبد سو عجي حاجي ولها حاج محاج معاله سديت إن كيش هو قال لي سديت إن كين تال مركب ما ساس عام كو أيضا ملو بلو وش سفر تيري ولقي قادم تيري هاشن كي يدوم بقوا هايدوم ملو حلقة قاتل هاشن كلا قاتل نغبي ملو بلو وي منشر اللي قال سؤال ده برواقد ونوي بناي حلو هنا أدب بناي حلو أدب بناي رقول كان سك سوق هذا أبا بقول يا سمت صعب ولها بقول يا سمت صعب يقولها قم به سنة كم كتير سوق ما نستعمل كتير كيف جهر أيوة يد ملح حاجة جرعة كتير تقول مرك ساس يا هذا حلا حلا قشة ذات بيوقف يعني إذا أنت تقول بود الله كله خير دولا ملقي يا بين حلا بدن قبر لقى سيح اللي قال حولي ولا قال ها أنا أبا هيو كله وحلا قاعد يتضوح حبيب وكا هو علي يلا يجيل بله هاي تضوح حبيب طبعا حبيب أنت هسا لو جد هنجري قبله أدي حلقة سؤال وقدرين أدي لو قدرين جري واي كارين تضوح لأن كنا ودا يوحيا باي كل هاي هاي خير دوين ثنا دام يحل هو رجته وده كور دموين كور ريسي حاله واحد وصل كراوس لا ده وخير دوين لأن كنا ناقة أما لأن كنا بدين تومد لأن كنا بدين تا xilligi balabaad oo ay galeen iyo wareedhihii oo yimideen xilliga inta ka dambaysay nabad umbay xaalkeedu nabad umbay ahay nabad umbay lagu dadaal jiray ilaa waqtigana nabad umbay dadkan aad u dadaalaa gabayo Soomaalidu ama Suugaan marti ma jirtaa wali haa ama dadkan gabyaaga haa gabyaalay Soomaadu waxay ama fanka wax laga xasuusto daran mara ku jira aad bay ولكن laakiin waan soo ururay dhin oo faamaday faamaday ay gaam qaran way jiraan oo ragba gobayga uu ka sameen jiray waa ninkana ku sheegay iyo xeel badan baa jiray rag badan oo gobyo jiray baa labada gabi ahaay oo iyada in dhiminteedii qaabka noocaas ah lahaa kale horta sida nimankii horeba ay sheegeen waa meel maalinta waa meel taariikh weyn weeyey waxaana keenay gumaysigii ayaa keenay nimankii isaga dambeeyay Abasiiniya la dhigi jiray ayaa keenay inay halkan lagu shiro tan oo xudunta ah gobolkan ogaadeen dhaxdiisa ayaa waxaa la damcay in lagu shiro halkan halkana marka lagu heshiiyay in lagu shiro maadaama ay tahay xudunkii ogaadeen ay tahay oo ay ururadu ka dhaqaaqaan ilaa sayidkii ilaa kuwii kasii horreeyayba halkan inagu shiro meeshana waxay ahayd meel dhul barwaaqa oo dadku u iska reemin yahay oo waxa ay cunaan uu yahay wax ka soo baxa wadanka oon wax kala lahayn wax walba wax walba meesha waxay ahayd dhul hodan u ahaa marka mar walba waxay ahayd waa meelaha nimankii diili jiray gumaysiga diili jiray ee dagaalamayay waa meelo biyaha iyo baadka bay ka heli jireen hadday waxyaabahan xoolaha ilaahay ku khalqay dhulkan ku la dhaqdo iyo midan la dhaqin oo duurjoog ah labadaba oo la ugaarsado anu waxaan soo gaaray wax raashina oo dhulka ka soo baxay geed midhood mooyeena wax kale isagoon la cunin ayaan soo gaaray anugu beer wax lagala soo baxa maya marka dhulkan waxaan ka xusuustaa isbedello badan baa ku yimid annagu hadda xayla salaasan anugu garanayaa waa dad lagala dagaalamaya waxay ahaayeen aqoonta maskaxda wax walba lagala dagaalamayay
marka iyo Soomaalinimada ha ha marka dadku hadii la yiraahdo kala wax barta ilaa dadka in lagu riixo dadku iska miyib u haya maysan helaynin wax u dhimriyo oo wacyi geliyo yira war wax barta ma jirin kuwa waxay sameeyeen dawladihii saga dambeeyay qayba waxay ahaayeen qayba wax dilo xoog wax ku wada qaybana waxay ahaayeen wax dadka maskaxda ay ahaayeen hayra sidaas oo kale maskaxdu dadka gumaysanayay leentiis way yaray laakiin xarigiis way yaray waa la xiri jiray dadka dad baa ilmo ku dhalay laakiin maskaxda waxba lama barin waxba laga hortagnaa marka dhulkan wuxuu ahaa dhul aad u barwaaqo badan oo meelo badan looga yimaado waxyaabahaasna waxaa meesha ka soo baxa markii dambena waaba ka la yiri dhagax buur dhar ma yaalle dhanaan dhar ma kaaga gabaa meesha la yiri wey waayo meeshanu waxay ahayd saldhig xaggaas soomaalida jirta way ka imaneys xaggaa way ka imaneys afarta garjoo koonfur galbeed waqooyi kulli waa loo imanayay marka meeshanu meel hoodan ay ahayd oo ilaahay ku mannaystay hoodannimo khayraad oo dhan bay lahayd taariikhda dhammaan way fog tahay ilaa 300 way jirtaa iyadumaa berigaa beeraadka meesha beerta laga tabacday duuxada yaa la degi jiray bal beereed ma haddo beer baa loo degay waa meeshuu ninku yidhi oomar ha cadbaytay nin beri intuu wax arkay buu yihi oomar ha cadbaytay buu yihi masaa beri maa tabcatid xoolo tabcatid xagga saasay ahayd oo dhul beereed kulka hore ahayd axmaarada imaa jirtay axmaarada waqtii foos seefta iyo baqal ha wadatay weeye gaari mi jiro baqalay kusoo tegi jirtay si adani ba kasoo tegi dhaan ba imaan dhaan baa dooxo iyo beera leh wax dooxo beer ho udhahayso berid ma jiro adari looma dhexeeyo dhaan bay soo degi dhaakurki degan ninka madaxa fadhiisan ciidamadii baa lakala diray axmaarada imey khalaafo gudi magaalo mahayne dhagaxbuur kal loo kala diray qabdaari iyo fardheer aa loo kala diray gabare waxa layaabi ka qaadi adduunka iyo ogaada ka qaadi xoolaha kubtaa madal oo dooxalaho biyalaho dhaan baa laisku keeni axmaaru kusoo celiyay waqti amxaaradii ay soo noqotay yuu yidhi waddanka anaa xoreeyey ka tegi maayo amaarkii waxaa la yidhi nimanka ogaada inay dal kale hadday ku doortaana gelisow waa yahay hadday ku diidaan amaar doortaanna hayrsaas aniga afrikaan ah oo isku mid nahay buu leeyahay maxaa sheegi baa lyii ingiriis doorta bu aniga ogaada waa geelu iska dhacaa baabuur lacag meesha soo dhigay wuxuu yihi ogaada geel iska dhacaysite ninkii geel laga dhacayo tirsa geelaag lacag baa kuusin kii dhacayo geel iska hayso intaa kuwaa sameeyo haddana waxbaa idin bari jaali inaad ka baxin jaali marka inaad ka baxiyo xoriyad baa haddana isi si ay ugu doorta wardoora meynan dhaaf baa layidhi waa lagu diiday ha shirkaba waa ku dhaafay waxaa layihi kubtee biyo iyo bartan iyo banaan isugu keeni karta waddanka ingiriis iyo etoobiya ay ogaadeen dhulka ogaadeen baa fuurka la saaray dhanaan baa layidhi iyo kali kali buu shirku ka dhacay oo birsad deyr baa layahayd oo deyrta birsad baa loo bixiyey birsad baa la dhigay magacana ogaadeen waa dhul ahaan waa dhul ahaan middaa meesha muddaa la fadhiyo ge cidda la qaranhay ingiriis doorta buuri waa la diiday ogaadeen wuu diiday madaxdiisii nin baa gobi tiri ree qadaara wuxuu yidhi kor ma inu guriga baa kaabay habale koolag inahayba waa korrog male amaxaash waa ninku berigaha jooga meesha amaxaash kursuu fadhiya jibinku raantiye maskuukar kukaaliyo kaydiyu noqoye cabdimudan kelmadunaa gaal kuu koge nin walow kayn doogleedo ogaadeen ogleen kari waayu afaar dooranay axbaaraa la doortay
gaalkii wuxuu yiri Ingiriis geed laba geed mariyah kala saaray geed xanaan iyo geed mareed ah loo gobol saaray bal ka soo qaado buuri xarakii baa ku dhigay kana ka soo qaado qalaf baa laga soo siiyay warwayn afaar saas ku dhigay waad uu jooga iska garmaysaan arwaad ka dhigay mareed ka saaray arwaad bari warkaan dhaaf baa dhigay geed nigaa jirta oo dhigta waa dhigay waan si baa lagu diiday ahmaar hadda rabsatay ahmaar sidii bay ku joogtaa ahmaaro sidii bay ku joogtaa gacantaa dambe ingiriis iyo talyaabi ugu dambe sidii bay ku fadhidaa masaajid waxaan ka xusuustaa buu dhisan yahay masaajidkii sayid sayid maxamed la yidhaahdo oo qarni laga joogo laba qarni laga joogo aan maleyn yaa ka daahiray sayidkaasaa joogi jiray meesha diinta loo soo duntay ahayd amaka sidii weeye wadadii meesha ugu dinbaan weeye sidaba diinta uga oga tahay waaaraba ka dhibsan jiray xoolaha maa la gadan jiray maskad maarka la gadan jiray lacag ma jirin macno leh xoolaha maa lamasgad iyo xoolaha lubeer masgaa la taban jiray xoolahi masgaa waa la maari jiray taariikhda dhanaan la degay berigii hore dadka waa la isdhici jiray waa la isdhexayn jiray waxa weeyaan taariikhda 35 waqtigaas weeyaan anugu iyadoo magaalo ah baan dhashay iyadoo magaalo ah yaan dhashay waxa weeyaan meeshan waxaa lagu degay haddee la yidhaaha beer bay lahayd dadku wuu isdhici jiray beertiiba beertana la abuuran jiray ninkii xoolo laga dhaco haddee wuu iska soo dagaagay oo dooxu iska imaanayaa waxaa ka go-aya wax ilaahay un ogyaho dadka ilaahay ku fadli lahay oo masagac masagadaasaa deedna haddee la yidhaaho yaa dhulka lagu fadhiyey hablaha waxba lagama bixin jirin annaga hooyooyinkana hooyooyinkana laamadooda masagac laga bixiyey laba madood miyaa taqaanaa madood ma taqaanidi laba jawaan wax ka weyn weeye laba jawaan rirtiga ay rartaan marguufka ay rartaan baa madadooyin loo saaray oo markaasaa reerkii kale loo geynay baadiyaha ma garatay gabadhuna way iska soo dhaadhacayso iyadoo masgadi iyo beertii iyo dhulka qabow iska imaanaysay ma garatay sidaasay ahayd yarad ma jirin beriga berigan yaradka uu yimid waa intay xoolaha la yeeshay ee dhulka beerta la kasbaday ee dhulka magaalooyinka noqday weeye wax xilligaan dhashay weeye aniga hooyadii laba madood baa laga bixiyey laba madood adu madadaha maadan aqoonine bahal haweenku sameeyaan oo laba jawaan waxay qaadaysay midiiba jawaan iyo badh iyo jawaan iyo badh sitigaa loo saari diridiri la saari jiray reerkaa loo geyn doona reerku bas jilaalkii haddee diraacdii ilan maaragtay caano dadka kuma filaan karaan masigaasaa la cuni jiray marka waxa weeye ya dowladihii soo maray ethiopia amxaara u horreysay amxaaradii mil ciidamay ahayd gaasas ah way fadhiisanaysay ilaa hoos iyo qalaaf inta kasii hooseysay tegaysay dadkii xoolaha gabar wax la yidhaha gabar gabaro iyo ka qaadi jirtay kameejan fedhan dadka xeraad bay ka qaadi jirtay dadka beeraha berileyda ee reeraha masika soo kariya u keena ciidankaa la dhihi jiray sidaasay yacni wax ku maamuli jirtay iyadii oo sidaa tahay talyaani baa soo booday oo iyadiibuu ku dhuftay waa la dagaalamay weeraa ka dhacay wuu ka tabaroonaaday talyaani baa dhulka ka kiciyey talyaani isaguna ma 5 sano haystay solow mise midkood isagii ingiriis midna waa 8 midna waa 5 isagii ingiriisku isagana ingiriis baa ka kiciyey oo ka qaaday xoog ku muquuniyey kolkaa ingiriiska uu talyaaniga uu muquunahayo waa kuus baan ahay yaroo haddee la yidhaaho maaratay soo adeega yaan ahay yaa waan garanayaa waa laga bixiyey meeshan booliskii askartii ingiriiska
talyaaniga uu ka tegey way carar hayeen xaggaa iyo xabal bay u wada carareen kabtan ingiriiskii waa niman sanweyn la yidhaaho oo sawaaxilkan kiyac yuu keenay sanweyn baa la dhihi jiray marka ingiriiskii wuu dhib badnaayo oo geelu xidhay oo ciddu xidhay oo dadku qoryaha ka qaadi jiray oo wuu dadku xidhixidhi jiray oo faaciid ma tiidin buu dhihi jiray xaala ay sidaa tahay ingiriiskii haddana ethoobiya dacweysay ogaadinkiiaa dacweeyey ma rabnaa la yidhi kuma rabno isagoo gawaadi waaweynoo wada qafilin oo lacaga wada yuu kali meel la yidhaho eegi inoo dhowo meeshana yuu yimid subaxdaa loodaan barqinhayaa subaxdaa loodaan barqinhayaa kabuu kula qabaamahay ogaadeen oo dhan soomaalidan ogaadeen baa layska dhihay soomaalidan yacni ingiriis haystay oo dhan waa kali laysugu keen ma gartay soomaalidan deegaanka deegaanka ha ogaadeen oo keliya mehe marka halay doorto yidhaa aniku anigu nin cad baan ahay waan idinka tegi kolkaadna dhaaf tilaahaan waxbaan idin bari gawaaridaa idil waa lacag waxaan weligay idin yeelay ninkaan qori ka qaaday ninkaan geel ka xireeyay engeeliis ka dhidhintay ninkii aan ninka dilay waxaan idin yeelo dhan waa magdhabu sheegta waan idin magdhabi idoorta aniga ninkan xaylislaasi aad leedihiin amxaaro amxaaro way idinku dhegdhegi doontaa buu geedka xalankaa mara ku wara geedkaa madheerkaana mara ku wara mid walba bal ka soo jiila buu kan way wada qaqabsan buu anuu wadanka idinlama lihi buu idinkaale kanse waa inla leehay buu idin dhihi doonaa buu oo saasuu idinku dhegdhegi doonaa buu war jooga buu war nijaaska geel xarayska ma rabnaa ley nijaaska geel xarayska ma rabnaa ley meeshii baa haddii la idhaaho lagu doortay ethoobiya ethoobiya sidii berigaa loo doortay eega inti xoo in yar oo soomaalidu ay kusoo ira qaaday dagaal oo xoo yar ahaa oo wax yar ahaa mooyeen iyadun baa sidii dhulku u haysata akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan intaas waxaa inoga eg ah barnaamijkeenii gaarka aan ku eegnay taariikhda degmada dharaan waa diyaarintii maxamed cumar ceelaabe dhanka marada waa saaxiibka maxamed cali antonio barnaamijkan midlana intaa kulmi doona waxaa naga tegaya amaana allah